waxaan ogsoonahay inuu si cad oo bareer ah wax fool xuma oo loo yaqaaqsooda uu meediyaha ka sheegay uu yiri gunnadii iyo garaamkii ciidanka xoogga dalka waa la leexsaday waxaana leexsaday maamulada ciidanka qaybo ka mid ah waa ayaan darro inuu wasiir u xasqirtaa welina aysan jirin haddana qof loo maxkamadeeyey iyo qof u xiran ciidamadeen waa ku kalsoonahay waxaan aaminsannahay hadday hoggaan sax helaan faragelintana laga daayo siyaasadeyntana laga daayo inay ku filan yihiin amnigeenna inay ku filan yihiin shabaab dalka muddo kooban ay kaga xurayaan waxaan rabnaa markaan ugu baaqaynaa madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si degdeg ah wasiir garanaya shaqadiisu inuu xilka u magacaabo xog rasmina aan ka helno goobuhu 12 sano ay cadowga haysteen in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu uu yiri madaxweyne meesha wax jooga male waa la geli karaa arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonahay laguna xisaabtamo intaasoo dhacdaa weli waxa ayaan daraa oo runtii aan la yaabanna xeerka seerjitada ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya wuxuu dhigayaa wasaaradda doorkeeda inuu yahay heer siyaasadeed oo keliya shaqo kuma lahan inay qorshayso hoggaanada ciidanka la bedasho ee go'aan ka gaarto dallacsiinta ciidanka yaa mudnaan leh shaqadeeda maaha waxaan ogsoonahay dallacsiinta hoggaan magacaabida iyo qorshayaasha inuu faraha la galay oo waxyaabaha ciidanka jibiya ama niyad jibiya taas ay ka mid tahay waxaan ogsoonahay yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa kuwa ka mid ahaa 12-aad iyo 7-aad dhibaatada uu wasiirka gaarsiiyey oo qaar usoo dagaalamaya dalkan 12 sano inta halkan loogu yeeray muddo la xareeyey looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan la yiri qoryihiidi agabkiina keensada ama irida nooga baxa ayaguna yidhaahdeen waxaan ka nimid gobollo hubka aan ku dagaalamayneen muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeenna iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay mar dowladeeda qaadaystaan yar waa ka soo tagnay guryaha inooga baxa la yiri oo xuquuqdoodii gunnadii usoo dhacday ciidanku aysan weli helin waxaan ogsoonahay waxaasoo dhan ku talagal inay yihiin wasiirku wuxuu soo galay heshiisyo isburinayo oon ogsoonahay dowladaha lala galay in aan saaxiib hal mar lala wada noqon karin taasoo lumisay kalsoonidii nagula qabay saaxiibada qaar wuxuu iska hor keenay hoggaanada ciidanka asagoo ka dhex samaystay saraakiil lacaga gaara u qoray si ay ugu fushado danihiisa gaarka waxaa jiray yacni oon wada ogsoonnahay oon welin isweydiinin waxaan ogsoonnahay 5,000 oo askari oo muddo dheer takhasusaad kala duwan lasoo baray ee tari lagu soo tababaray halkay ku dambeeyeen isweydiin ciidankaas ma ogsoontihiin 10,000 oo askari oo imaarada inoo tababareen qalabeeyeen halkay ku dambeeyeen ma isweydiinay ma isweydiinay dhacdadii foosha xumeyd ee xeerada gordon ka dhacday weli qof loo maxkamadeeyey ama loo soo qabtay ma jirtaa waxaasoo dhan wasiilkay dul hoganayaan cidda dabooshay ee kulan ug lahayd waa asiga waxaan ogsoonahay inuu si cad oo bareer ah wax fool xuma oo loo yaqaaqsooda uu meediyaha ka sheegay uu yiri gunnadii iyo garaamkii ciidanka xoogga dalka waa la leexsaday waxaana leexsaday maamulada ciidanka qaybo ka mid ah waa ayaan darro inuu wasiir u xasqirtaa welina aysan jirin haddana qof loo maxkamadeeyey iyo qof u xiran intaasoo dhan iyadoo ay jirto waxay aheeday madaxweynaha qaranka soomaaliyeed waxaanoo dhan uu samaynaya cabashada ciidanka xoogga dalkuna habeen iyo maalin madaxweynaha ay gaartoon ognahay in uu tallaabo ka qaban waayo shaqsiga noocaas ahna uu ciidanka ka hor leexin waayo xanuun gaarayna ugu haysaa ciidamadeen waa ku kalsoonnahay waxaan aaminsannahay hadday hoggaan sax helaan faragelintana laga daayo siyaasadeyntana laga daayo inay ku filan yihiin amnigeenna inay ku filan yihiin shabaab dalka muddo kooban ay kaga xurayaan waxaan rabnaa markaan ugu baaqaynaa madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si degdeg ah wasiir garanaya shaqadiisu inuu xilka u magacaabo waxaan kaloon ugu baaqaynaa kana codsanaynaa shacabka soomaaliyeed ciidanku inay garab istaagaan waxaan si gaara ugu soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka soomaaliya nolosha ciidanka iyo duruufta ay ku shaqeeyaan waan ogsoonnahay waxaa la sheegay intaas oo sano yacni inaan wax shaqaalaha la qorin waxaa la sheegay marka hadday saas tahay waan ogon lahay miisaaniyadda inay korodhay ayaa la sheegay waxaan codsanaynaa soona jeedinaynaa una istaagi doonaa ciidanka xaquuqdooda iyo mushaaraadkooda in wax balan laga bedelayo noloshoodaba moral ahaan ciidanka moraalkood dib loo soo celiyo moral ahaan ciidanka dhaawac baa gaaray dhaawacaasna waxaa keenay hoggaan xumo iyo musuq maasuq iyo kala jijibin iyo gruubaysi dhexdooda laga abuuray si loogu danaysto aad iyo aad u mahadsan tihiin intaas ayaan rabnay inaan idiin sheegno ummadda soomaaliyeed u faahfaahino madaxweynuhuna aan si gaara ugu soo jeedino madaxweyne mas-uuliyada kaa saaran ciidanku waxaa weyn waa jiritaankeenna waxaan kaa codsanaynaa wasiir shaqadiisii qaadna xilkaas u magacaawdid internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah
أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رسيفر أي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة